kulanti waan daawadayaasha ku xiran janaalkan Shabeellaha Tube ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal xasaasi ah. muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa xaaska alfanaan Dayax Dal Nuurshe oo afka qayle furatay kana hadashay dagaalka u dhaxeeya xaajigeeda iyo kooxda waayaha cusub. dagaalkan ayaa bilowday kadib markii kooxda waayaha cusub ay soo saartay hees magaceeda uu yahay Nabar iyo Naxdin, taas oo lagu garbaashayo dawladda nabad iyo nolol oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Farmaajo. heestaas markay soo baxday kadib ayuu alfanaan Dayax Dal Nuurshe si cad u sheegay inay heestan tahay mid loogu gafayo madaxda dalka. sidoo kalena wuxuu fanaanka sheegay haddii ay heestan iyadoo dhameystiran ay soo saaraan kooxda waayaha cusub inuu asna jawaab ka soo bixin doono. intaas kadib arinta ayaa meel xun tagtay, dagaalka ayaa cirka isku shareeray. sidoo kale waxaan warar hoose aan ku helnay in alfanaan Dayax Dal Nuurshe ay u soo hanjabeen qolada mucaaradka ah iyo fanaaniin badan oo raba inuu madaxweyne Farmaajo kursiga ka dago. arinta markay halkaas marayso waxa dhaxda ka soo gashay xaaska alfanaan Dayax Dal Nuurshe oo lagu magacaabo Farxiye Cabdullaahi Farxiye Daboos Leydi. qoraal dheer oo ay ku soo qortay Facebook-geeda ayaa u qornaa sida tan: assalaamu calaykum dhammaantiin. muhiim uma aha familkayga dagaal iyo dood joogto ah. hadalheenta caawa oo dhan isdhex socota social media ee ku saabsan xaajigayga aniga ayaa soo afjaray. waxaa gabi ahaanba hakiyey heestii jawaabta ahayd ee ku socotay kooxda fanaaniinta waayaha cusub. dhibaato ha inoogu filnaato macna darada iyo gafka aad maalin walbo sida gardarada ah noola daba joogtaan. dusha ma saaran karno in dawlad la difaaco mucaaradna laga soo horjeesto. anigoo ugu mahad celinaya sida uu mar walbo ugu dhagan nugul yahay hadalkayga iyo waanadeeda ayaan si cad u cadeynayaa inaan baajiyey arinka heestaas ku aadan. muhiimadda loo wada nool yahay waa in dadka isqaba ee qoyska ah ka dhaxeeya ay ismaqlaan. mahadsanidin. qoraalkaas ayay soo gelisay xaaska alfanaan Dayax Dal Nuurshe oo lagu magacaabo Farxiye Daboos Leydi. intaas kadib alfanaan Dayax Dal Nuurshe ayaa asna soo geliyay qoraal u qornaa sida tan: si cad ayaan u joojiyey heeskii maanta soo bixi lahaa. hadalka xaaskayga aan jeclahay darteed oo ah midka iigu muhiimsan dunida, qaladna ay tahay inaan ka boodo sharciyada u yeelay qoyskayga anigoo fiirinaya xamaasadda markaa taagan. mahadsanidin. qoraalkaas ayuu soo gelisay alfanaan Dayax Dal Nuurshe. haddaba daawade waxaan kula wadaagi doonaa heesta muranka ee dagaalka badan dhalisay ee daawasho wacan. نحبورا مالك وكنا بيان دمنا حالا مالك تليق بنا فيي مثل الناحي No, no, daha no nadafa No, no, daha no nadafa No, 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 daha no nadafa Nabari nahidna naqadana Nahle iya nusat nari kumari. waad ku maasan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. daawaday haddii ay tahay booqashadii koowaad ee aad ku timaado janaalkan, fadlan subscribe saaro furana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku soo baahiyo. mahadsanid.